maamulka golaha deegaanka degmada berbera ayaa maanta howlgal ay ku sameeyeen xaafada wadajir ee magaalada berbera waxa ay ka bilaabeen wadabanayn ama sarfay inay u sameeyaan xaafadaasi oo ahayd xaafad isku rarana muddo dheer oo qadiimiyana jirtay waxaan halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose iyagoo howlgalkaasi qayb muhiima ka ahaa bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay baa mahadle saaka halkan waxaa ka bilaabmay sarfaygii xaafadda qayb ka mida xaafadda wadajir biyo guure sarfaygana runtii markii koowaadba waxa uu ka yimi bulshada ayuu ka yimid bulshadu muddo ayay codsanayeen golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoosena way la qaateen runtii si fiican oo sharafi ku jirto ayay uga qayb qaadanayaan guddiyadii xaafadda qaybihii dhallinyarada iyo maad aragtay qaybihii bulshada ee xaafaddan ku noolaa maanta ayuu bishu tahay toban bishii sideedaad sanadka 2021 runtii waxaa sharaf noo ah dhammaantayo inaanu saaka halkan ka fulino wadabanayn iyo sarfay goobahan aanu joogno ee batalaale xaafad qaybta wadajir ee biyo guure waxay tahay goobaha ugu dambeeya ee sarfayga aan ka saari doono insha allah haddii ilaha yidhaahdo wuxuu yahay qorshahan aanu maanta fulinaynaa qorshayaashiinoo qorshaysnaa sanadkan 2020 maamulka dowladda hoose ee degmada berbera isagoo isku duuban mar kasta wuxuu u fikirayaa horumarinta iyo bilicda magaalada in kor loo qaado guddoomiyaha xaafaddaasi iyo qaar ka mid a dadka degmadaasi ku dhaqan oo iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen in jidadka xaafaddaasi loo banneeyo isla markaana ay soo dhoweynayaan howlgalkaasi dowladda hoose ee degmada berbera ay halkaasi ka wado ramaadka anu mahad celinayaa guddoomiyaha guddoomiye kuxigeenka agaasimayaasha dhammaan dowladda hoose saaka halkan waxaa ka bilaabmay salfaygii xaafadda wadajir qayb ka mid a waa xaafaddii qadiimiga ahayd way saddex oolayd meel lagala bax maydka may lahayn saaka waa taasu shaqadii way socotaa alxamdulilah ilaahay baa mahadle de waa horumarkii weeyaan oo caafimaadkii leyrkii biyihii wixba waxay u bilowdeen saaka ayay u bilowdeen waxa weeyaan horumarkii ayaa saaka u bilowday waanu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanka waan ka qayb qaadan doonaa haddaanu xaafadda wadajirnay xaafadda wadajirna waxaan ugu baaqaya horumarkani waa horumarkii aynu u baahnayn ee aynu lahayn intaasu sano ha naloo qabto aynu ka qayb qaadanno aynu soo dhoweyno aynu la shaqayno bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alay slam ilaah baa mahadle de berberi waxay heshay maayaru daacada oo u helan inuu u shaqeeyo cabdishakuur dasteedii sano horena wuxuu ugu shaqaynaysay agalaana tanna waa kaa u shaqaynaya indhaha u macalina dadweynaha halkan ku dhaqan waxaan anigu ii yar ku dardaarayaa inaynu la shaqayno oo aynu soo dhoweyno oo aynu taageerno oo aynu u ducayno maanta xaafaddani siday ahayd iyo berri siday noqon doonto taariikhdaa sheegi doontaa waxaan aad iyo aad mar labaad mar saddexaadba ku celinayaa oo aan ku adkaynayaa dadweynaha ku dhaqan xaafadda iyo gobolka saaxilba horumarka ka socda gobolka saaxil ee cabdishakuur iyo tiimkiisu ay hormoodka u yihiin in la soo dhoweeyo lala shaqeeyo halkan waxaanay dadweynaha kule dhulka ama guryaha kule xaafaddan muddo dheer baanu rajaynaynay in sarfayga laga saaro way sarfaygu waa waxaa bilicda iyo magaalada iyo haddii la soo saara marka aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wadooyinka la saarayo dumin maahe waxaa la yidhi hagaajin baa la yidhahdaa wayo meel dabdamiska iyo biyaha iyo adeegu kuusoo mar haddaanad lahayd gurigaaga waxba kama jiraan ama jegadaada waxba kama jiraan marka haddaan nahay dadweynaha halkan guryaha kule aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa wadada waan loo shaqaynaya dowladda hoose aad iyo aad baan loo shaqaynaynaa wixii alaala wixii waa kuwa dadku furfuranaya guryahoodiiba gacanta ku furfuranayaan marka iyagaa dadku u baahan in laga hagaajiyo wadada iyagaa dadku u baahan dowladda hoosena codsiga iyagaa geystay dadku iyagaa yidhi wadada hanaladooyinka hana laga saaro sidii aanu codsiga u geynay ayaan iminkana ula shaqaynaynaa aad iyo aad baan usoo dhoweynaa ugu dambeyntii ku-xigeenka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera nuur cabdi jaamac nuur cadde iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadka xaafaddaasi ku dhaqan iyagu ay dalbadeen in xaafaddaasi looga sameeyo wada bannayn isla markaana ay ku niyadsan yihiin howlgalkan ay saaka ka wadaan xaafaddaasi bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh waxaan ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan dhammaan maamulka dowladda hoose oo guddoomiyaha golaha deegaanka hogaaminayo iyo dhammaan howlwadeennada waxay heegan u yihiin inay ka turjumaan dareenka shacabka taasoo ay dadweynuhu codsanayeen muddo dheer in sarfaygan la saaro
dowladda hoosana ay ku dartay qorshihii 2022-ka sidaa daraaddeed ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa saaka inuu hawshaasi si fiican noogu fushay sharfeyguna wuxuunba hagaajiyaayo waxa liya wax inaga xumaanayaa ma jiraan bidicda magaalada iyo qurxin uunbuu soo kordhinayaa dadweynaha waan u mahadnaqaynaa nagala qayb qaadanaya waxaan leenahay as inta haddayna aanu sidaa maxay hayda uga wada qayb qaadanno runtii annagana farxad bay noo tahay inaanu aragno magaaladii oo maaragtay quruxsan oo nadiifa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan howlwadeennada amru dunya wa diin ilaahi baa maalin subxaana wa tacaala waxaa maanta aanu bilownay sarfeyga ballaaran runtii xaafadan wadajir oo ilaa 7 sannadood sidan ahayd xaafadan dhibaatada ugu badan haysta hooyeen waa wadala-aan meel adeegu soo maro haba yaraatee meel adeegu soo maro ba aanan lahayn insha allahu waxaan arki doonaa xaafadan sidan kuwa waraba aynu qurxinay inay yeelato wadooyin wadooyinkaas oo u saamaxaan leerka iyo biyaha iyo adeegyada asaasiga o dhan ay soo maraan taasoo inoo raaci doonto bilicdeedana taasoo inoo raaci doonto dhiraantii marka dadweynaha aad baan ugu mahadcelinayaa aad baanan ugu faraxsannahay siday niyadsamida yaa xalan reerkii halkaa jiifay ee ku nagaa ee saaka diyaar u ah in haddana ay cagaftaasi marto si ay mustaqbalka muddo dheer hadday xinaayeen ay u helaan albaabo furan iyo wadooyin furan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan arki doonaa ku wada raaxaysan doonaa insha allahu horumar iyo mustaqbal iyo maxaan ku dhahda xaafadan oo xaafad wadajir oo xaafadda keliya magaalada ku hadhay qaybaheeda qadiimka ah in lala jaan qaadsiiyo horumarka iyo nidaamka horumarineed ee magaalada ka socda ay la jaan qaadaan maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.